السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرديو كوزو لباد هالكان ودادا جنال أوفيشيال أدو برتين وحبرشدينا جنال كنو يا جنال وحبرشا ساسي لما دبلو عمكو كوزو جرنا عشر كيني بدميولوجيقا قيبتي سي جبتر كيني لحات قيبتي سي إنسيدنس ريت كالكوليشن قيبتي سي حسابات كان كوزو جرنا دو لاير إن شاء الله تعالى أدو بكيني لحات وحن كوزو قادي نميشر من توف موربيديت تان مورتالت سادرتي دا waxaa si gooni ula soo baxnay si ardayda si fudud ay ugu fahmaan incident rate calculation. Haddii aad tahay qof ku cusub channelkan, fadlan subscribe ino saal channelka, sidoo kale kala wadaag asxaabtaadi adigoo share garanaya, sidoo kale nagu dhiirigeli commentigaagi adigoo fikradahaadi iyo wax alaala wixii markaasi tii ah kula tahay inaad qaybta hoose aad nagu soo gudbisado ilaahay raadi insha allahu tacaala. Incident rate calculation markii aan ka hadlayno tusaale in bay daw kun sagaal boqol sagaashan iyo shantii oo waxaa la yiri konton case oo new case ah oo lagu arkay relapsing fever meesha la yiraahdo xaafada Horseed. Dadka min xaafada Horseed xilligaas lagu qiyaasayna waxay ahaayeen 5,000 oo qofood population lagu qiyaas. Saa darteed calculate the incident rate of relapsing fever in Horseed in bay daw 1995 dadkii kun sagaal boqol sagaashan iyo shantii incidence rate-koodii ahaa dadkii cudurradii saameynta uu ku dhaca cudurka new cases-ka ahaa la yiri waxay ahaayeen 50 geesaha darteed Horseed dadka degan ee magaalada Baydhabo ka mid ah soo saar dadkii markaasi tii kunkii qofood inta ay ka yihiin saa darteed markaan si aan u helno xisaabta new case in relapsing fever-ka meeqay ahaayeen waxay ahaayeen konton new cases of relapsing fever soomaan noo hay okay average population kinan waxaa lagu sheegay 5,000 lagu dhuftay kun okay incidence rate kinan marka waxaa noqonaa number of new cases of a disease over a period of time new case of disease over a period of time kinan meeqay ahaayeen konton ay ahaayeen xasuusnaaw total population kinan 5,000 ahaayeen lagu dhuftay k oo ah kun saa darteeda new cases keni konton aha maano okay total population keni 5,000 waaye xasuusnaaw tirada lagu dhufanaan inay tahay kun si aan ugu shaqeyn xisaabta aan waxa u baahanahay in la baabi'iyo la sameeyo waxyaa la yiraahdo simplify. Sidee marka lagu sameeyo simplify? Hadday macquul tahay waxaan isku qeybinaynaa labadan, ama hadday macquul tahay waxaan isku baabi'inaynaa labadan. Just ogsoonow inta divide by 1 waxaan u dhignataa markaan saan iyo saas inaad isku baabisid, ama saan iyo saas inaad isku baabisid marka xisaabtaada noqonay. Si aan u baabino labada inta eberad waa isku bixin karaa marka, ama eberkan eberkan isku bixi, ama eberkan eberkan isku bixi star dontid si aan u fudato marka kana u badane kuwaana u badane kuwaana aan dhameynina ka bacda kan u imaanina do ila ira si loo fahmo. Okay, eberkan iyo eberkan isku bixinina balan aragno waa isku bixinay inta marka 500 la noo soo hartay intana 500 la noo soo hartay eberadan kale hadana isku bixina waan isku bixinay intana noo soo hartay intana konta la noo soo hartay si fudan samay karna konta konta kan isku bixinina tawan ka sanadif ka noo soo haray maya eber eber kan kale hadana isku bixino inta marka waxa noo soo hartay hal intana shan noo soo hartay maadaama eberad aan isku bixinay xasuusnaaw inta hal ay iga soo horay hoostiisana daa waxaan dhaanay hoose hal aan dhigana hal hal hoose ma noqdaa marka tiro nadiif ah waxaan noo soo hartay konton loo qeybiyay shan. Hadda marka waxaan sameynaynaa weli simplify ma fududayn karna haddii la qeybin karo ha tiradan iyo tiradan shan ka wada dhexaysa maan okay aan u qeyban marka konton loo qeybiyay shan waa isku qeybsamaya hadda isku qaybsamaya markaan aragno shan u qayb hal waay okay shan konton hadii loo konton hadii shan loo qaybiyo meeqay noqonay taban konton hadii shan loo qaybiyo taban noqonay saa darteed markaan taban loo hoos dhigay hal hal hoos ayma noqdo answerka markaan jawaabta saxda ah noqonay 10 new cases per 1000 population noqonay marka taban new cases loo arkay kungi qofood ee bulshadaas ka mid ahbo new cases koodi waa taban ilaa iyo shan toban lagu dhuftay kun
عندنا كون كانت قدر ستوان كانت لغاتن لو كنا هيستا كون كان قدر صدن سيزدح كنا هيستا كون كان قدر سو أفرتن أفر كنا هيستا توان كان قدر سو كونتن مركان شون كنا هيستا شانتي كون قستا كميد آه شانتا سكون توان كميد آه حاواي عم إيقاما عدر كلي راهدو خلابس فايفا إيقاما مركا جست مركا حسابتنا فهمتنا رجينا هدو إلهي راهد إن شاء الله تعالى سيد درتي ذا إن شاء الله تسألين كلا تنصب لك دون دوليرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Thank you.